مدحويني سلام عليكم وحنا هاي جماعة اسماعيل وحن كويري لبدا دورشة ما انت اسو كينتي اد با نوغو فرحسناي وانو تاغيرسناي اد با نوغو فرحسناي وح الله وحي ديدنا وانو كسو هرجينا هذا دو حصلاي سو ددكا كشقيسدي لكن بيش ما انت بشيدا سوغي مايو محد سكوكتي اد هيسا افرت كاغ بشرداي اما كاغ دواقاي عيدان هين بدايسا dadka iyo dalka ka sii shaqeysa baan leeyahay nin kasto urur sameystay maanta oo xisbinimo ku sii socda maalin hore waxaan nimada madaxweynaha dalka wuxuu baahan yahay doorasho saara aad iyo aad ugu mahadsan yahay madaxweynuhu in go'aankii qaatay qoladii habar jeclaanay gudaha galnaa go'aankii qaatay aan maanta hor jeedinay go'aankii madaxweynuhu ka qaatay doorashooyinka isku sidkan ee hore u soo jeedinay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo odayaashii reer Soomaaliland ee soo jeediyay ee nagu raacay nidaamkeena hore u soo jeedinay anagu bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Hawd ayaa soo dhaweeyay go'aankii xal u helidda muranka doorashooyinka ee taagnaa waxaana ugu hambalyeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo xildhibaanada golaha wakiilada sidii ay u badbaadiyeen dalka uguna saareen muranka siyaasiga ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka horena waxaa halkaasii ka hadlay dhalinyarada odayaasha iyo haweenka reer Buule goboleed madaxweyne salaam aleykum waxaan ahay jamaad Ismaaciil waxaan ka salaamayaa qalbiga iyo laabtanka salaamayaa waxaan ku iri labada doorashada maanta isku keentay aad baan ugu faraxsanahay waanu taageersanay aad baan ugu faraxsanahay wax alla wixii diidana waanu ka soo horjeedna wax alla wixii diidana ee diidana waanu ka soo horjeedna waanu doonayna wixii nabadgelyo ah aanu ku fadhiyayno aan halka iyaga naga kicinayno waan doonayna ragga doonaya inuu dalka naga kiciyo fadhiga naga kiciyo berigii hore sagaal meelood baan naloo sameeyay nin aan meel doon soo samaynin oo hargeysa ka dhergay annaga iyo caruurta iyo dumarka naga qaxinin imikana sidii aad waddanka u badbaadisay u badbaadi maalin hore waxaan madaxweynaha dalka wuxuu baahan yahay doorasho saara saasa laga bixi karaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta aad iyo aad ugu mahadsan yahay madaxweynuhu in go'aankii qaatay qoladii habar jeclaanay gudaha galnaa go'aankii qaatay aan maanta hor jeedinay ee ha buurtana ka soo dega doorash madaxweynaha doorashada saarka qabo tu hore saar baad ka qabato qolada deegaan iyo baarlamaane marka taa uu ku mahadsan yahay waxaan leeyahay dadka taa diidan maalintii hore ma xukuumadda haatay saarka weyn lagu diidan hadal tii umbay timid dadka taa diidan maanta waxaan leeyahay waa dad aan dalkana tudhahayn waaqicasina ka hadlahayn waxay diideen aan la garanayn qofka urur doonaya doorasho wal qabanaya kama xadduna wal qabanaya maanta labadiiba la sukeen laakiin waa galena kala maalmo buu jeeda qofkaasi madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne dawa in siisid iyo jabhadnimo iyo duurgalayn iyo wax walba oo soo martaadiga waxa lagu diidin maayo waa hawsheen oo wada un qoladan barna waxaan leeyahay walaalayaal arrinkaa kasoo dega sidaa ku dhameeya Soomaalilandna maanta meel xumaan naga soo duulay dhan aynu uga wada jeesan go'aankii madaxweynuhu ka qaatay doorashooyinka isku sidkan ee hore u soo jeedinay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo odayaashii reer Soomaaliland ee soo jeediyay ee nagu raacay go'aankii nidaamkeena hore u soo jeedinay anagu tan reer Buule goboleed nahay in la isku sidko doorashooyinka si wadankeenu qalaqalka uga baxo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo cidii kasta ee hawsha ka qayb qaadatay iyo baarlamaanka iyaga la ansixiyay aad baan u hambalyeynaynaa sidoo kalena xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buule goboleed ayaa aad ugu dheeraaday muhiimadda nabadgelyadu iyo xasiloonidu leedahay waxaana uu kula dardaarmay ururada siyaasadda u tartamaya inay shaqeystaan ugu horeyn guddida beelaha habar jeclo ee sida fiican noqotay guddidii ugu horeysay ee beelaha Soomaaliland ka kooban yiin ugu hor dhawaaqday ee iyadu go'aamo soo saartay ee noqotay beeshii ugu horeysay beelaha Soomaaliland yaalo oo go'aan iyadu go'aan ka soo baxo waliba go'aankeedu go'aan fiican oo adag ahaa oo cid kasta oo ay go'aanadaas qusayaan ula tagtay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa madaxweynuhu waxa uu ku mahadsanyahay oo uu kun jeer ku mahadsan yahay isagoo hal adag leh oo hoggaamiye hal adag ah oo hoggaamiye
شروع ذلك وكوها جاي أي تهاي مد أذق أو هجامين تي وقف العنايدة هذانا كمود ديدينة تشتري عبويش وحوارك يا مدحويلو وحبرك صعدة هدي أنا هلك الدفعين وأنا حرق الدفعين تضبيه طن ملود بحنا جاك علاه مدحوينا وكبو جذين يسوقون مدحوينه وطاس يلاي هذانا حق شرع جوافتي قلها وجي قلها وكل السمال لام بودر وحنا مسنا هاي ورور كستاو كسي صعدة حسبيني ما هدي بحش دوير لعلي حال سنو وحبضنا معها هذا دوحس لا يص تذكرك شقيس تدي والله سير شقيس تاي بريسي عادو قاري ليه حسبيني ما قاردي وصما يصدي تا لكن بيش ما أنت بيش هذا سوقي مايو محد سكوكتي هذا هيسا أفرت كاك بشرة هاي أما كاك دواقة هاي إذا هاي بلا هيسا تذكر يضل كسيش غيسا ما لي نكستو أورور سما يستي ما أنت أو حسبني ما كسي صعدة بيش نوا بيش قرة إيه بيش لحه إيه أنت ومدحويلو فديي أنا مالن قرة قبل كاي من هدنا كرة أحسن أوامير تيا أمرض فلينايو